martigelinta dalxiisayaasha daneeyayaasha dalxiiska iyo dulfadhiga dooga aysan intaba helin degmooyinka qaar ee maamulada dalka, balse Hirshabeelle ayaa nasiib u yeelatay helidda deegaan dalxiiseed ku caan ah dalxiiska. Sheekadeenan oo ay si toosa ugu socoto Jawhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ah ee Hirshabeelle ay ku martigeliso dalxiisayaasheeda. Dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa halkan ku tumaya kaban marba marka ka sii dambaysa. Mid ka mid ah dhalinyarada ayaa dalbaya heesaha qaaciga ah ee dalxiisayaasha ay daneeyaan. Beeraha ay ku beeran yihiin qumbaha, babaayga, qaraha iyo waxa la midka ah ee magaalada Jowhar ayay dhalinyaradan u dalxiis tagaan si ay bulshada kale ee Soomaaliyeed ugu muujiyaan in dalxiiska uu ku wanaagsan yahay dhulkooda hooyo oo aysan jirin cid ku qabsan karta. Ma ahan keliya Jawhar meelaha dalxiiska ku wanaagsan ee Hirshabeelle, waxaana ka mid ah degmooyin hadda laga xusi karo degmo xeebeedka Cadale oo ka tirsan isla dowlad goboleedkii Hirshabeelle iyo deegaano kale oo dhowr ah. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Qalfa, warbaahinta City, magaalada Jawhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.